haatan damir ahaan waxaan isku qiyaasi kara ma jiro, waxaan ka hadli karo ma jiro, waxaan oran karana ma jiro, waxaan oran lahaa dib baan u laqa. Wixii aan seeko dhan go'anayeen ooyin bay ahayd. Waxaan dhaho hadda aan halkan ku oran kara ma jiraan. Waxaan ooyi karaa waa inta. Waxaan ooyi karnaa waa inta. Waxaan noo qaban kara waa inta. Intaa ragga tira leega deysi waxba noo qaban karaa. Noo waxaan waxba ka baranayna ma jiro. Inta yadaa yulifoonka inaan dhignoo guryaha fadhiisanaa leen. Biyeeladii ma raaci karno. Meel aadna ma jirto. Waxaan samayna ma jirto. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad ma haysano. Cadaalad ma haysano. Kitaabka Ilaahay nalaguma dhaqmo. Annagu Ilaahay xuquuqdiisa nagu filan. Kitaabka Ilaahay baa noogu filan. Isaga keliya noolagu dhaqmo. Dowlad ma haysano. Odayaal ma haysano. Rag naga dhiidhiya ma haysano. Haddaa ka xumaan lahaydaan iyo haddiinaa ka xumaatan minaanu ma kala jecel. Ina guursan mayo. Ina ma raba ina mana shukaansanayo. Waxaa dhacday haneen ma soo bixi karno, maalin ma soo bixi karno. Waqtiyadii aan intaan iskuulka maanta kala qaadanay galabta soo noqon lahayd, gudmaqabkii guriga markii la gaaray kama soo bixi karno. Cadaalad darradaasaan haysana haddaan dumarka soo